waad mahadsantahay cabdi raxmaan. Waxaan jeclahay in inaan ku weydiiyo weydiin la xidhiidha marka horumar la sameynayo, waxa qasab noqonaysa in la sameeyo qorsheyn si ay u fududaato waxa la doonayo in la sameeyo iyo qaabka horumarku noqonayo. Waxaa kaloo iguna jiray iguna tiirar muhiim u ah horumarka la sameynayo, weliba horumar joogtaysa marka laga hadlayo. Marka adigoo isku qaadaya in labada dacalba bal guudmar noogu samee, maxay tiirarka yihiin horumarka joogtaysan iyo qorsheynta say noqonaysa? waad mahadsantahay cabdi shakuur walaal. Horta marka laga hadlayo mashruuc horumarineed, waxaynu inagu raacaynaa marka tallaabooyinka ay adduunyadu wadaagtay laynala soo wadaagay ama la qoray ama la daabacay ama lala wadaagay khubarada adduunyada ee horumarka shaqeysa. Dabeecado guud oo mashruuc kasta uu leeyahay baa jira, oo marka horumar la qorsheynayo dabeecado guud oo la raaca baa jira. dabeecadda koowaad ee aad u baahan tahay inay tixgelisa waxa weeyaan, horta marka hore horumarka aad samaynayso inaad xog dhammaystiran ka hesho. Xog si aad uga heshana waxaa la yidhahda feasibility study ama darsid hordhaca, ama waxaan sideegu suurtagal u tahay inaynu horumarkaa samayno, daraasadaasaa laga rabaa. Wax kasta oona daraasa ku samaynin, meel uu kugula dhammaanayana ma garanaysid, waxa uu kaaga baahan yahayna ma garanaysid, xilliga uu kuu qaadanayana ma garanaysid, waxa aad ka manaafacaadaysaa intay leegaanayaanna ma garanaysid. Marka horta jawaab buuxda si aad u hesho oo daraasadii aad u soo dhamaystirato, waxaad u baahan tahay daraasad hordhaca oo ku saabsan waxa aad raadinaysa inaad marka hore la timaado. Kow, taa marka la timaado, mashruuc kasta horumarineed waa inuu saddex isu dheelitiraa. Saddexdaas iyo qodobka intaaba ka dhexeeya ayaa lagaa rabaa inaad marka hore niyadda ku hayso. Saddexda koowaad waxa weeye inuu ka jawaabo baahi bulsho. Mashruucaas baahi ay bulshadu qabto waa inuu ka jawaabo si uu noqdo mashruuc waara oo bulshadu yeelato oo iyagu ay ku tabcaan oo ay ka fikiraan oo ilaashadaan. Ta labaad waa inuu noqdaa mashruuc cidda aad u samaynayso dhaqaale ahaan wax usoo kordhinaya. Hadduuna wixii dhaqaale usoo kordhin macno u yeelan maayo, hadduuna macno u yeelana wax waara noqon maayo. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo inaad markiiba niyadda ku haysaa waxa weeye, oo adigu kasii jawaabtaa, bay'adda mashruuca horumarineed sidee buu la macaamilaya, sidee muxuu ma is muxuu yeelayaa bay'addii, bay'addu si maxay yeelaysaa, ma noqon karaa wax sii jira oo haddaad maanta dhaam qoddo 50 ka sano ee soo socda dhaamkaasi wax shaqaynaya ma noqonaya, mise wuxuu noqonayaa wax kal dambe markuu roobdo daad ku qaado, dadkuna ay sidaaba garanaysaa ay kaga gooban. Marka waxaad rabtaa waxa mashruuc kasta ood samaynaysa inaad su'aalaha kasii jawaabto. Intaa waxaa buddhig u ah oo linkax u ah in aad hesho maamul wanaag iyo toosnaan maamul oo lagu ilaaliyo wixii la rabay in la qabto, oo aanu masuqmaasuq dhicin, oo aanay wax kala dhicin, oo aanay xagrasha dhicin, oo uu noqdo wax daah furan oo adiguna wax kale ujeedaad ka leedahay aad daacad ka tahay cidda aad u samaynaysaana ay arkaan inaad hufan tahay. Marka meelahaasa runtii ugu muhiimsan innaga marka dhaqankeena loo eegana, qofka Soomaaliga runtii markiiba su'aaluhu isweydiinaya waxa weeye waxaan qofka samaynaya iyo qofka leh kiiba interest badan, kiiba inta badan ay wax ugu jiraan. Marka in wixiiba mashruuc loo arko innaga mashruuc inuu kajoog ugu noqday ama waxyaaba lagu kaftamo noqdayo in la yidhahdo wixii waa mashruuc, waxay macnaheeda noqday markay arkeen dadkii Soomaalida ahayd wax la fulinayo oo aan la sii jirin wixii mashruuc bay bixiyeen. Marka waxaan ubahanay tahay inaynu ka jawaabno mashruuc la xigta oo raandhiis leh oo waara oo dadku leeyihiin oo innaga inaga xalayn wixii dambeyn qabanayna uu noqdo oo dadkeena fekerkaas ku jira ay maskaxdooda geliyaan in ay ummadda u qabtaan wax raandhiis leh si aanay ugu soo noqonin oo maanta biyaha lagu sameeyey kal dambe way duntay, kadana sanadka dambena qorshuhu ku jiraa, ka ku xiga qorshuhu ku jiraa, ka ku xiga qorshuhu ku jiraa. Su'aashaas si aad uga jawaabto waxaad u baahan tahay hal mar waxaad si wanaagsan u daristay inaad u qabato, dabeetana aad horo u socoto. Waxa weeyaan in marka saa tallaabo loo qaado wixii wuxuu yeelanaya aayuu yeelanaya waloo aayaa wixii. Cabdiraxmaan, oo marka ayn la leeyahay tiirarka horumar waara, ma sidaad u sheegtay in mashruucu uu sidaa saameyn u yeeshay uu miradhal u yeeshaba, mise tiirarku iyaguna wax kale noqonayaan?
تيبك كواد وحويان و و و صاش و واحد على 3 بلس اما صدح ده تير ايه هو مارك الله ايه وحويان وصدح دي ما كان شرحني وسوشيال ورينبل شو وين بلشه تابتو بقالها تابتو دي يعني تابتو دي ادب تابتو ما عامله صدح ده هدو كوب وليستو هل شيء با بالريك وسوء ان عدة عدو سمايسا مشروع اي كالو ريكتو هدي كالو ريك ويدو ومشروع عادي قال ابو بخيو ومشروع دولته هلك كدست ومشروع هايد بلاي بس دبتنا هايد دي لما كي غورلو صارحان هذا سكول استمعت ودبتنا سكول كي دتك اري كالي وريغنا انا يلانين وانا وا كلمه يغوا اي لي يي ما انت عاد كدقاقدو اي دبايني كقاطو جينكدي وخا لو ورنيا هايد دي دستاي هلك كدست دي جينكدي حسابتو اللي دتك اونر شيب كي ما يلانين marka taas waxa weeyaan inaga marka dhaqankeena eegto anaa waa ku nuxnuxsaday runtii in dadka laga talageliyo marka mashruuc la sameynayo marka la sameeyana in iyaga gacanta loo geliyo oo ka naxaan oo waxay ka naxaan oo iyagu ay leeyihiin ku tabcaan oo uu noqdo xoolahooda ka mid noqdo taasa muhiim ah haddii kale waxaad samaysay waa biyo coldaashay baa loo jira aadiyaad aadiyaad marka inta badan inaga horumarka la sameynayo tabta aad u sheegtay maalinba waxaan daawanayay iskuul laga dhisay deegaan Soomaaliland meel ka mid ah marka qolada iskuulka dhisteyba waxaa laga sii codsanayaa ardaydu meel fog bay ka soo lugeeyaan ardayda u fudaydiya marka saadana loo siiya bumbadana marka la waxay yiraahdeen iskuulku wuu dayacan yahay iskuulka deyrna noogu sameeya exactly dadkii ma yeelan waya macnaheedu marka umay arag inay iyagu leeyihiin marka waxaad u baahan tahay inaad dadkaaga maskaxdooda u diyaariso horumar si aad horumar ugu diyaarisana wacyigelin baa ka horeysa diyaarinta dadkaa u horeysa inay dadku og yihiin halka ay u socdaan iyo kal dambe iyo sanadka dambe iyo 10 sano iyo 20 sano ee soo socda siday u ekaanayaan inay fikradooda ku haystaan oo qof walba niyadda ugu jirto oo markuu arko wax yaroo horumar uu ku dhigo ayaa laga rabaa marka horta diyaarintii baa inaga marka hore hooseysa qof kasta oo soomaaliya maanta haddaad eegto kenya soomaalida degan iyo jabuuti soomaalida degan iyo deegaanka soomaalida ee etoobiya soomaalida degan iyo somalilan degan iyo soomaalida kale degan mid kasta way cabaraysaa nooshay isku miday qabaano abaar baa nagu dhacday dabeetana maanta biyola-aan baan haysa qeylkiibaa sidan noqday waxaan u baahannahay miyaynaan ka gudbayninba intii uu gumaystuhu inaga maqnaa 7-8 sana maanta laga joogaaye miyaynaan biyaba ka qabyo lahayn halkay ka xirmi la-adahay su-aalaha inu ka jawaabnan u baahna haddaynaan inuu ka jawaabina jiilalkii imaka ina dhaafay ee socday wadadoodii unbay raacaynaa marka maanta ayaynu taaganahay isbeddel ma samaynaa ayuu buuggan runtii awoodda saaray halkaas waad ii sartay cabdiraxmaan waa bartan ku soo socday qaybta labada buugga waxaad kaga hadashay waxa loo yaqaano fulinta yoolasha marka fulinta yoolasha waxaad uga jeedo waad noo sharxi doontaa weliba geeska afrikana aad baad u eegtay arrinta abaaraha soo noqdaan ayada lafteedana aynan waxbaad ka tiri marka adoo intaas ku qaadaya kusoo dhawow 7-10 yool yoolasha horumar waara mid kasta gabagabadiisa waxaan si gaar runtii u eegay geeska afrika markaynu eegno oo geeska afrika waxaan soo qaatay wadamada ay inta badan dadka buuggan akhrisanaya ay degan yihiin waxaan markaa eegay xogtooda xogta wadanka kenya ha wadanka kenya xogtiisa soomaalida kale ee garaasaaya jabuuti soomaaliya wadamada xogtooda baan eegay dabeetana xogtaa waxa iga soo dhex baxday halka ay maanta taagan yihiin tusaale yoolka 3aad ee caafimaadka halkeybu geeska afrika ka taagan yahay kenya halkey maraysaa soomaaliya halkey maraysaa soomaaliya halkey joogtaa magaraasaaya deegaanka ku joogaa jabuuti halkey ka joogtaa halkeyba siday wax yihiin dadna taas baa runtii anigu markan akhriyey ee xogtoodii aan eegay tallaabooyin ay wada qaadi karaan ama fikrada ay isu gudbin karaan ama waxyaaba ay wadaagi karaan ba soo bandhig marka buuggan inta badan waxaan eegayin deegaanka soomaalida hadda laakiin waxaaba inagu soo kordhay dadka qaar runtii hadda rabo oo canfar imaka in loo bedelo buuggii kulliba deegaamo kaluu gudbi doonaa laakiin geeska afrika waxaan uga jeednaa waa wadamada ugu hooseeya ee maanta wax wadaaga wadamada geeska afrika tusaale igad region wadankan la yidhaahdo gobolkan igad 8 gobol ee soomaalidu ay u qaybsantay afrika ay u qaybsan tahay waa gobolka ugu hooseeya marka gobolka aan waxba wadaagin inta badan 2 dowladood oo keliya ama 3 dowladood ay u bataan ayaa isu taltalaama inta kale oo dhan fiisa isaga baahay xad baa laysku libaya laysuma soconayo lama wadaagayo xog lama laysuma gudbiyo horumar hadalkiisabada
waxaan u baahanahay xogtaa inaan ku gudubno dabeetana oo iskaashi iyo waxaan la yidhaahdo culture for peace oo kale, tusaale ahaan inaynu dadku ay yeeshaan dhaqan wada hadal oo magaraysa wada socda oo nabadeed oo wax isu gudbin oo wax wadaagid oo waxa Soomaaliya ka hirgalay oo ka hirgeli karo meel kale oo geeska Afrika ka mid ah, ama waxa Kenya ka hirgalay dhid kale ay soo qaadan karto. Marka runtii dhaqanka noocaasna doonaya inuu dhiirigeliyo oo ah kala qoqobnaanta la kala iska daayo cidda caafimaad ka shaqaysa inay la xidhiidho cidda kale caafimaad ka shaqaysa ee gobolka kale ama waddanka kale degan, cidda kale mashruuc kale ka shaqaysa ay saas oo kale ay ugala shaqaysa. Marka awoodda waxaan saarayay in wax la wadaago oo la iska yareeyo kala xidhnaanta fara badan. Marka xogta aad horaysa Cabdiraxmaan, xogta aad ku qortay buugga, ma xog aad soo ururisay, mise waa xog hore loo ururiyay heltibi si aad uga turjuntay? Waa xogaha ay daabaceen ama statistical analysis-ka ay sameeyeen wadamada anigu aan soo qaatay xogtooda, Kenya ku jirta, Soomaaliya ku jirta, Jibuuti ku jirta, Ethiopia ku jirta, wadamadaas aan runtii inta badan xogtooda isticmaalay. Dhinaca abaarta, bal waxoogaa sharaxaad, abaartaas waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ragaadiyay ee aad u soo noqnoqda. Maxaa kuu soo baxay markii aad xogtaas aad u daba gashay? abaarta waxaabay ahayd ba waxaa lagu leeyahdo abaarta soo noqnoqota shahaadadii labaad marka diyaarinayo waxyaabihii research-ka ku sameeyey bay runtii ka mid ahayd. Taas baa ii keenaysay inaan aad xiriir gaar iyo cilaaqo gaar ah naga dhexayso anaga iyo abaarta. Deegaanka Soomaalidu ay degtay ee Geeska Afrika ku yaallan waa dabeecad runtii haysata, oo waana isku wada dabeecad oo intiisa badan. Waxa weeyaan markaad meel Soomaaliyeed aragto, meelaha kale Soomaaliduna way weeg tahay. Marka mushkiladda keliya anigu waa ii soo baxday waxa weeyaan hogaaminta dadka Soomaalida ah ayaan u tababarnayn ka tababashaysiga abaarta. Abaartu waxa weeyaan wax meel kasta ku dhaca, laakiin intay in leeg wax xambili kartaa ood u adkaysan kartaa oo aad agabkeedii haysataa, hadday biyo ahaan lahayd, hadday caws ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, intay in leeg wax xamili kartaa ayaa runtii lagu kala tegin. Xamilka ama resilience-ka Soomaalidu aad buu hooseeya. Taana waxa keenta runtii dadkeenna waxbaba looma sheego. Waxaa laga yaabaa inay wax diyaar garow u yaalla meel oo kayda maba jirto. Wax kasta oo magaraasa ay nagu dhaca markaasay noqdaan shok. Haddaad shayga sii ogtahay inay abaari dhici karto, cawskaadi uu kuu yaallo, biyo kugu filan aad diyaarsatay meel kugu jiraan, ama inta aad nabada tahay roobka haysata ee roob guda-aya aad diyaarsato weelkaagi, goor dhow hadday dhacdo kuma dhibayso. Laakiin haddaanay xun meel waxaan la yidhaahdo magaraasa shok miya la yidhaah ayaa runtii kugu dhacaya, oo ah qofkii wuxuu u qaadan waaya mushkiladda ku dhacday, waa ka afka gacanta geliya la soo gaaray iyo baaday iyo anaga halka ka dhacday ayaa dabeetana dhacaysa. Marka runtii arrintan anigu hogaamin xumada Soomaalida ama hoosaynta hogaanka Soomaalida ayaa runtii anigu u aaneeya. Hogaankuna maaha hogaanka siyaasiga oo keliya, hogaanka buug bulsho, hogaanka horumarinta, hogaanka waxbarashada, hogaanka dhaqanka iyo dhaqaalaha, kuwaas baa runtii saameynaya inay dadka Soomaalidu sidan u dhaqmaan, sida si kaduwan baynu dhaqmi lahayn. Marka inaha saas leeyahay waa meelaha ugu muhiimsan laga taataaban karo abaarta iyo mashaakilaad kale jiro dhanna waa la mid, oo mushkilad kasta maanta waxa weyn meel bilowa ayay taagan tahay. Cabdiraxmaan, qaybta saddexaad ee buugga, qaybta ugu dambeysa, waxaad u bixisay deegaameyn in wixii markaa maxaad deegaameysay haddii aad halkaa deegaameyn waxaan ka wadaa inaad qorshaha guud ee adduunyadu isku tashatay kulli qorshahaagii maaha. Kulliba waxa laga yaabaa mudnaanaha lasoo ururiyey adiga inaanay boqolkiiba boqol kugaagii inaanin, laakiin wax ka mid ah ayaa adiga ku anfacay. Wax kalena adigoo tallaabooyinkan oo kala raacaya ayaad adigu waxyaabaha muhiimka ku ah mudnaanta koowaad kuule ama hortuminta kuule ama adiga aad ku fekerayso ama sida aad doonayso inaad u ekaataa waxa laga yaabaa inay ka duwan tahay sida ay doonayaan u ekaadaan adduunyada kale. Marka adiga oo qorshahan guud ee adduunyada wax ka soo qaadanaya ama isticmaalaya tallaabooyinka ay isticmaaleen, sideebaa qorshe adigu aad leedahay u samaysan kartaa? Higsi adigu aad leedahay iyo mudnaano adigu aad leedahay sidaad u samaysan kartaa? Markaad samaysata kadib, sideebaad bulshadaadi u abaabulaysaa? Sideebaad hay-adahaagii u diyaarsanaysaa? Sideebaad ummaddaadii ugu sheegaysaayo
dadkii aad ku odhanaysaa awaynu guurnay, waynu halkaasaynu qabanaynaa, halkaasaynu ku soconnaa, ka kaca dabeetana aad dadkaaga u diyaarsanaysaa. Intaasi markay dhacdo, sidee baad u hogaaminaysaa? Halkaa waxay kaaga baahan tahay dadkii markay kula qaataan inay la socdo oo 5 sano ee soo socda waxaa la xaqiijiyo, aad u baahan tahay hogaamintiisa. Hogaamintiisa aad u diyaarinaysa. Marka la dhaqaaqo, sidee baa laysula xisaabtamaya? Horumar kasta oo aan xisaab wadan oo aan lagu dhegerin qofka magaranaysa ay fulinaya inuu halkii lagu waday uu ku wado oo xisaab la'aan magaranaysa ay ku dhaca ama accountability-gus uu hooseeya meel ma gaaro. Marka sidee baad accountability-gu u hagaajinaysa? Intaasi markay dhacdo, sidee baad u dukumad garayn kartaa, wax uga baran kartaa, wixii wanaagsanaa aad meel ugu baran kartaa, wixii kaa xumaaday aad uga leexan kartaa, ay u noqon kartaa wada aad soo martay, waxna aad ka baratay, horena aad uga sugurtay. Marka runtii qaybtaas waxaan rabaa oo ka fekeriyay maskaxda ah, yoolashana waa kuwii dunida, UN taana iska leh ha maal geliso inay taa maskaxdeena ka baxdo. Adduunyaduna waxay u durugtay oo fikradda loo diyaariyay wax la yidhaahdo localization. Sideebay qaran kastaaba qorshihiisa qaranka iyo qorshahan uu isu dhexgelin karo. Marka qorshaha qaranku wuxuu wataa higsiga qaranka, waxa uu wataa mudnaanta qaranka, waxa uu wataa tallaabooyinka ama pillars-ka, tiirarka qaranka uu higsanayo, haddii noqon lahayd tiir bulsho, mid dhaqaale, mid tamareed, mid horumarneed, mid soo maartay. Marka sidee baad labadan isu cunsiin kartaa, qorshihii guud ee dunida iyo kii qarankaaga? Sidee baad dabeetana aad u maalgashan kartaa? Haddii wax kaa yaraadaan ama waxyaaba qaar aad gaari weydo ama farsamo ahaan aad u baahato taageerana, sidee baad adduunyada ula xeeraysaa? Luuqadda adduunyada markaa ku hadasho, diplomatic language-ka adduunyada ay ku wada hadashaa waa tan weeye. Tan haddaanaad adeegsan qof ka yara go'an oo aan garanaysaa luuqad hore ku hadlaya ayaad noqonaysaa. Markaa sidee baad u noqon kartaa xariif isna shaqadiisa wata, adduunyadana dhexdeeda dhex mushaaxi karo oo isku luuqad kula hadlaya? marka marka intaasaan runtii kaga hadlayay. Marka deegaamadu waa xadhigga. Deegaamada. Marka Cabdiraxmaan oo buugga haltabinta aad ku samaysay ama turjumaaddu ma waxa weeyaan ma yoolasha UN dejisayba mise waxaad soo xoga kale soo xigatay baad ku dartay haddii aad dib ugu yar noqoto xogta ku jirta inin buugga boqolkiiba 30 ama 45% hadday u badato ayaa runtii xataa 30% meelahaasa turjumaad toosa in alla inta kaloo dhan waa cilmi baarisiyo waxyaaba kaloo lasoo ururiyey waxyaabaha ku dhex dardaray suugaa soomaaliyeedan dhex geliyey meelaha qaar aanaansamaaganasaa falanqayn anigu aan leeyahay oon dabeetana sidaan usoo dhigay meelaha qaar xog hore u jirtay oo anigu aan garanaysaayey aan shiilay oon dabeetana la faguray oo wax kasoo dhex saaray. Marka buuggani intiisa badan 70% in ku dhow waa qoraal qorin ah weeye. Inta kale wax weeye turjumaad oo aynu soo turjinay qorshaha UN. Marka kaysan sidiisa kusoo qaadanay, laakiin isaga laftiisa waxaan ku darnay si qofka Soomaaliga aan ugu dhex qaloonin waxyaaba isaga laftiisa deegaameynayo suugaan oo laga yaabo qofka inuu mahmaha yar ka dhexhelo oo dhibaatada uu si fudud ugu fahmo waxa uu akhriyaya waxa ay yihiin. Buugga waxa aad ugu badan sawiro, jaantusyo, yacni hab xisaabeed xambaarsan magaranaysaa. Marka ma sidii aad buugga ku turjuntay baa mise qaar aad ugaa samaysay baa ku jira? Sawiradan intooda badan waxaa ku jira sawiro yool kasta warqad xisaabaa la socota. Kuwaasi sidoodiinu soo turjumay waa sidii ay UN-tu ku diyaarisay weeye kuwaasi. Marka waxaynu ugu talagalnay xogtii hore meesha ugu jirtay inaynu af Soomaali ereyga ingiriish la sharaxaya aanba af Soomaali aynu ku bedel. Marka taasi sideedaynu kusoo qaadan. Buugga waxaad mar ii sheegtay Cabdiraxmaan inaad tiro badan daabacday, hase yeeshee buuggii marka tirada faraha badan aad daabacday xaggay martay? Ma dowladaad ku wareejisay? Ma cid baa kaa qaadatay? Marka aadaad ku yar socota halkaa buugga. Horta buuggan waa run markii koowaadba tiro badan baynu daabacnay maadaama aynaan deegaan keliya oo Soomaalidu degto aynaan buugga ugu talagelinay inaan ugu talagalay deegaamada Soomaalidu degto oo dhan. Waxaan ugu talagalay deegaamada oo dhan inaan daahfur ku sameyno oo ay buuggii awgaaro xilligii koronaha kusoo beegmay, xilligii ay ahayd in buugga la launch gareeyo ama la daahfuro.
هرجيسي من ده فكي كوا سميني أنت آد أبوك لو أيو تيسو قو قل أيو لو قاتي هايدو حقاتان من هايدا دولدو حقاتان أما دات الشخص شعب عادي جيب حقاتان ده فكي لبعض ديگاك سومالي ده تبتيغ عيان كو سميني دولد أيا رمتي سيوين قاتي أبوك قيبتي أكو بطنايد رمتي قاتي أو قيبسي أو هايدا كلا دوبان قيبسي وهنا ترى كشيء روتين ونقضوا وح تطلع خستان ويكثر من هرمك يا هك الله صعد الدنيا ده ما راح كلاس وما تبتي مبلش أي كشرت بو كاري بو بو يلا مركا إن بو كان ومركي سبحان الله طبعا روتين سطح شرب عن صوت عن سطح شرب عن ترى بدل من صوت طبعا إما كذا اللي افتتح في ترى طالع وجه طالع ترى المكتبة ده هو قيبسان صوتها إن المكتبة ده هيل برايس بار روتين مطبعة صار روتين قيبسة إيه وحا إيه وحا نسلا يا هاي بوغاك تو طابعات البطن أيو هنتي أيو بوغن يا هاي شيرة إيه صاقة إيه لا ترين إنستيشنز تلك بعد كدولتك يا الفارو حوكوس ترين تلك بعد بعدون كلو الفارو ستو شاني طبقكم شاني طبقكم وحفلية وين وين دوم هاي طابعات تنبه مركا كل بقى هاي ده الدولي بقى حوكو استعمالي أما بارلمان ده هم قطوة أما مجرسة هم قطوة إنستيشنز كلية دولتك وحار كنت وياه وح قف مطبخ يا عرين يا تبي تنكر لي جاية كنت وح مع وقان قاطو أما شرع هذا الشيء أما حير هذا الشيء أما مشروع قوامي وح وقيرة وح وقان قاري يا يوم كنت بقاعد ان meelaha laga helayo طبعا waad sheegtay muqdisho iyo hargeysa meelaha maktabadaha ama rugaha bugaagta lagu iibiyo halkee kale qofka hargeysa ka baxsan ama adduunka meel kale jooga ma ogtahay dee Soomaaliya dooni buugaag inuu helo siduu heli karaa kulleyba maktabadda ama maktabadaha ay leedahay hin price faafilaya inay hin contactiga ugu muhiimsan laakiin meelaha kale Soomaalida laga helayo muqdisho kale waxa fleya maktabadaha uu yaalo hut hut iyo def iyo waa kamid ah Hargeysana runtii waa yaalla maktabada hoodan iyo deegaanka Soomaalida meelaha kale waxa fleya hin price baa ugu muhiimsan oo runtii dad badan baa ayaa soo dalbada oo loo raraa oo qurbaha loogu raraa oo meelaha ma garanaysa marka kulleyba contact ugu muhiimsanna waa hin press waana book runtii available oo weli online maynan ku guuleysan inaynu ولا gelino امازون ممكن لكن way fiicnaan lahayd way fiicnaan lahayd ha inaynu gelino ان شاء الله لكن تريد في شرطة ان شاء الله تعالى مستقبلك هنا اه ان شاء الله ان شاء الله وهجاك عبد الرحمن وحلقه يا باي ما هتن بوغي كو ير نقونو انا جدت كانوا دتك قارين يراهدان ور هور مركن ادوك ما غرانسايين لغا شيكينيه اما يولشان لغا شيكينيو marka maxaa kalifaya adduunku inay yeeshaan yoolal horumar oo midaysan balaadada arintaas si cilmiyan u sharaxdo والله صدق على شكره وسؤال مهم مرنتي ان ادريد شو تسمعته او يلحنا عن ميل بين وده يكسن انايو دبتنا لكم بين وده سميسان انا قرشن وده سميسان انا وحيان بضم بقى كنتي سكر يا ما كان لي او ظروف ان وحي تعايل او كلاو ادريد كده حيو دايم كاينو او بنه المتشرو ماركي فكرة انا اصاب بحضي ان هرو مرتشو تيسن وحي كسو بحضي شر لو قبطي وده كيس ودن او لو رنشري ان هو human environment humanitarian environment دبي تنك ها وح كده شيء ريبورت أما وربحين وربحين تعصاها نركي وربيس وح القاحبة وح اللي وبتشي ده هرمر توبتي سام هرمر وارا وح اللي ده هرمر وارا وح اللي وبتشي دنا إن أي إن وقف كبني آدم كي ما أنت الدنيا ده وباهدي سكب بتو إسمع آن وحيه لأن إن فع صوص على أنا يجون باهدي ده يبتها مركب هرت القاحب دي ساسا لو ساكن القاحب دي مركي لك يعني وح نغطي سيدي الدنيا ده aragtin mideysan uga yeelan kartaa horumarkii waxyaabaha isku tolaya dunidan waxa ka mid ah runtii cimiladii baa isbedeshay dadkii baa kordhay oo haddii tusaale ahaan aynu eegno qarnigii 16aad ama qarnigii warshaduhu waxaa la odhan jiray 1750kii xilligii warshaduhu ay bilaabmeen dadka adduunyada ku nool waxaa la odhan jiray 800 milyan bay ahayd 800 milyan ayaa adduunyada ku noolaa maanta waxa ku nool 7 bilyan ayaa dunida ku nool intee in leeg bay isla rogtay 800 jirin ka badan ayay korodhay
waa arkaysa inay tiradii kordhay. Marka tiradan kordhaysa, qof kasta oo dunida kusoo biiraya dunida baahidiisii ayuu ka gudanaya. Baahidu waxay noqonaysaa baahi dhaqaale, baahi bulsho, baahi hoy, baahi deegaan. Dabeetada tii waxay noqonaysaa resourceka adduunyada yaalla iyo dadka kordhaya in loo fikiro oo siday isu leegaanayaan ama magaraysaaya u isticmaalayaan in loo fikiro. Dabeetada taas adduunyada isku tolaysa. Marka adduunyadii waxay noqotay meel runtii isu baahan oo haddii ay aqoon isku darayso iyo haddii dhaqaale isku darsanayso iyo haddii deegaan isku darsanaysaba taas baa adduunyadii isku tolaysa. Laakiin mid baa kala saaran, qorshahan qorshayaasha yaro wuxuu kaga duwan yahay qorshahan cid kasta mudnaanteedii waa lasoo qoray, mudnaanteedii oo si guud oo koobana baa loo soo qoray. Adigana fursad waxaa lagu siiyey wixii adiga kuu muhiima inaad gaar adigu u diyaarsato. Waata loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka, loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka wuxuu furfurayaa ama uu kala dhigdhigayaa taa guud dabeetana ta adiga kuu gaarkaa ayuu noqonayaa inaad magaraasaa ka shaqayso. Qorshahan iminka yoolasha horumar waara ma aha qorshe qof kasta oo adduunyada ka mid a ay tahay inuu magaraasaa buuggiisa ku qorto, laakiin qofku wuxuu qoranayaa qorshihiisa qaranka oo haddana waafaqsan qorshihii guud ee adduunyada. Marka qofku muxuu ka shaqaynayaa mudnaantiisii isagoo haddana la haysta adduunyadii oo ku xidhan oo aan ka go'nayn? Marka tani waxay ku fududaynaysaa diblomaatic language-ka adduunyada ku wada hadashaa inay noqoto wax midaysan oo sida badeecadaba loo mideeyo waxyaabaha qaar, marka sanaaciyaadka la samaynayo in luuqadiina la mideeyo oo meel loo wada sugo. Marka taasaa keenaysa adduunyadii inay isu ekaato oo isu keento, laakiin adaa laga rabaa inaad mudnaantaada gaarka ka shaqayso. Miyay jiraan Cabdiraxmaan oo tababaro adduunka ka diyaarisay oo aad bixiso? Mar baad ii sheegaysay in golaha wakiilada Soomaaliyana kolaa inaad tababar aad buugga yani xogta ku jira intaad tababar ka dhigtay aad bixisay. Marka tababaro miyay jiraan aad bixiso oo deegaanada mise yani bulshada aad ugu talagashay mise waa hay-adaha dowladda uun? Kulliba anigu si gaara ma ihi institution tababarada bixiya nasha shaqsiya, laakiin tababarka gaarka ah ee cidi soo codsato runtii waynu siinaa. Kan golayaashuna maaha markii koowaad ee aynu siino, kii buuggan qaybtiisii koowaad UNDP baa intay iibsatay u qaybisay baarlamaanada Soomaalida oo ugu horreeya baarlamaanka federaalka xamar jooga ka Puntland iyo ka Somaliland. Markii ka Somaliland loo qiimeeyey baa runtii fursad u helay markaa waxaa 2018 inay ahayd in aan markaa aan markaa la ka jeediyo ama aan la wadaago ama aan buuggii uga sheekeeyo. Waxaa markaa timi haddana baarlamaankan cusub ee Somaliland la doortay inay haddana buuggii aynu mar labaad ay soo dalbadaan oo magaraysaaya iyagu ay soo dalbadeen oo aan la wadaagnay maalinna aynu u qabanay runtii waxoogaa xog ah oo aynu maalin la wadaagnay baarlamaanka. Walow ay dhashay inay baarlamaanku yidhahdaan xogtaas xog nagu filan maaha oo maalmo dheeraadaan u baahan nahay si aan waxaanu sii fahanno. Marka lasii furfuro tusaar ahaan iyaga waxa baarlamaanka ka khuseeya roolka uu baarlamaanku ku leeyahay inuu isticmaalo ama uu fahmo ama uu ku shaqeeyo yoolasha horumar waara isagoo adeegsanaya doorka uu baarlamaanku ciyaaro ah korjoogteynta xukuumadda, dejinta xeerarka, iyo wakiilnimada ama matalaadda bulshada. Saddexdaa door marka uu baarlamaanku uu ka gudanayo waajibkiisa, mid kasta sideebuu ugu taxgelinayaa si waarta oo waafaqsan qorshaha qaramada midoobay, si kalena u waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka, iyo baarlamaanku door intee le'eg ku leeyahay inuu qayb ka noqdo qorshaha horumarinta qaranka maadaama isagu jaan goynayo mashaariicda horumarin. Runtii taas ayaa keenaysa in institutionska ay muhiimka tahay inay gordhow ku camal falaan inay fahmaan oo lakcharo gaara aynu u diyaarino. Lakcharadan runtii waa wax iska aniguna runti waxaaba iga go'anba qofka Soomaaliga meesha doonaha jooga hadduu yidhahdo waxaan doonayaa inaan waxaan faa'iido ka faa'iido aniga waaba heelanaanteyda gaarkaabay ka mid tahayo iska diyaar baan ahay mar walba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gudaanadkii baynu ku dhownahay, dabcan buugga marka la eego dadka qaar xogtaad ka sheekaynaysaa dadka qaarba ormala waa buug weyn, marka buugga intuu leeg yahay hadaad nala yar wadaagto.
بوغي بوغ وين ماها بوغ يرنا ماها مركز سيدا الله إيغو وحاس ليهي وبوغاكتا ميالها دحيلا لو بقولو بيج وبطنا لا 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 بقولو بيج لكن وبوغ وقران أما كالر فول حبته وكقران يحينا وقران ساي حب انت بضم ورسان وقد موضو يعني سيدا تاكس بوغيا بوغاكتا كل جيتشرنا وكلا وحبشا أبوك كل مذا جيتشرنا وكلا أبوك مذا بالله يا ها ميدا بلو ودا ميدا بايسان أبوك او مذا غرس بايسان اي ها ميدا بايسان وي ماركا بوغوين ما هو بوك كومن وان بوك قف كيسر هذا اخري سوبر عشان مو يعني وقت كومن ولو لوقت او كوريا في الصمد او كوريا تي بلا دحس كوتشري وحس اي كاغا بهن يطلع دار علينا إن عبد الرحمن نقول رمتي دوقتك نبوغ طبعا نبوغ سوق يالا مركا او دبوغ ولا يبسنيا بل دبوغ تعب كانت لقد جريسي وقت بدنك ها قالي ده بوقت حكت كوتش تدت كل ما ودي شيء جيو وين تدخل لوقتها جو او طبعا وادو سرتي حفله يا ينان روح بدر انت انا تكتجين او كنت ادي ادو قلنا احنا بسطي ان بو جنين وصابحه او افك يمادو قيبت اد هل تبيسي يا قيبت اد ادو خدر سطي يا غرفيت اد سميسي ما حد دريمي سي عبد الرحمن حل نوعيه قدتي كنت محمد دريم يا مسؤولية يسارني دو إيه سارني ومضى إذا يتذكر إن قريب أهان كنتي أو أه إن ويراسو غارسيو فالحلقة الدنيا دو صوته إنه قف سماري دي مكان فكره نين كميدا با إن أو داي كميدا أو داياش سماري دو مكان بوغا قده فريني يلبو كواسو أخي dabeetana habeen iyo maalin baan ku akhriyay wuxuu yidhi inaan iska dhigayo ayuu buuggii diiday buuggan hal shay baan ku arkay oo wuxuu ina leeyahay dunyadu way fekeraysaa idinkuna fekera marka waxaan is leeyahay fikirka qofka soomaaliga uu fekeray ee uu wax iska weydiiyey xaaladiisii soo jirtada ahayd iyo ta uu maanta ku sugan yahay iyo timaatada siduu u ekaan doono taas ayuu muxuu jiraa in marka halkaa ay ka dhalato tallaabooyinkii aynu hore u qaadi jirnay wax ka duwan inaynu qaadno ama sidii aynu markii hore u dhaqmi jirnay si ka duwan inaynu u dhaqmi oo waa ta keenaysa runtii haddii aanad adigu isbedelin waxba iska kaa bedeli maaya in allaha laa yugayru maa biqawmin xataa yugayru maa bianfusihim haddaad adigu isbedeli weydo ilaahay wuxuu kugu ballanqaaday inaanu ku bedelin marka waa ballanqaad laa yugayir baa lagu yidhi haddaad marka aanad adigu isbedelin sidaad ahaan jirtay baad ahaan doonta marka innaga la inaga rabaa maanta inaynu fikirno oo aynu isbeddel abuurno oo aynu isbeddel wanaagsan oo dhaqankeena iyo dhaqaalaheena iyo aakhiradeena iyo nolosheena dad muslimiin nahay oo garansaaye intaaba manaafacaad u leh inaynu la nimaado taas baan runtii aan islahaa cari carintiina way bilaabantay oo dee waxaan filayaa dad badani maanta way runtii la soo xiriiraan taasina aniga diidiila unbay gelisaan oo nin kamid a xildhibaanada soomaalidaba maalin habeen whatsapp kayga soo garaacay dabeetana waan ka qabtay wuxuu yihi waa xildhibaan hebelo aad eer buuggan soo aad ugu maad qorin oo waxaan ku yidhi haa anigaa qoray adeer khayr allaha ku siiyey mid tobanka bog ee ugu horreeya markaan akhriyay ayaan fahmay buu yihi waxay weligoodna ku shubayeen tobanka bog ee ugu horreeya adeer ku fahmay buu adeer khayr allaha ku siiyey intaasaan kusoo garaacay buu taas marka aniga macnaha interest waxa weeye cid buu waxaan waxu taraya waxaan idinka ilaahay ka barayaa inuu waxaynoo taro oo isbeddel inoo horseedo isaga iyo cidda kale ee lamid ah bugaagta kale ee lamid ah inaynu ka dhiganno kuwo iyagu isku beddela oo ummadoodana beddela mustaqbalkoodana wanaajiya maasha allah waxa weeyaan waa gunaan aad iyo aad u qiimo badan iyo talo dhaxalgal ah oo aad dadka la wadaagtay iyo dhigana isaguna runtii wax weyn bulshada u taraya oo aqoon xambaarsan tacab badan aad gelisay aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan cismaan gaas عبد الرحمن وانك هل تبيي هنتي وحبا دانا قد ارصدي تعبك بدن قلي يبوك هور مروارة وانا بوك صوبح سيد عبد الرحمن وكسو شيكي لباتشير صوبح لبادو كوني لباتن كيبا مركو قدن بيسو صوبح عبد الرحمن اسمان قاس وانين اقونت اللباتكو هايستا اقونت هور مرينتا امي كان ومشرح سوونا بي اتش دي ان شاء الله تعالى كو هاولان ويدنا
aqoonta iyaduna waxay horumarka waara iyo diblomaasiyadda. Marka عبد الرحمن هذه أتوضح ما حصلت هاي وأنكو فرح سنة هاي إنه كولان إنه إنه كوك كولان نو إنه بوجا غرفين ناي مركا أتوضح ما حصلت هاي يا طب ما ستعرف شكوره وكاكا ما تقول لي وقت كاكا ايو سيدا قيمة حالا يا ربتي عدو قاعد تدي صوي مدين وشتي مسي عدو برو ما حصلت والله السلام عليكم. الله يعزك. وعبد الشكور محمد موسى وعبد الرحمن نسيهر سلام لكم هاد علينا إذا كنا نسيهر سلام بدو سلام انتهين تاني كولان دمبي انتين ku kulmayna barnaamij kale oo kulanka qorfaynta ah. Waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. صافي.